qolooyinka Puntland iyo agteena degane inay kulay ku soo waaraan email oo Soomaaliland balla kulanteen Soomaaliland badla shirteen of course Soomaaliland wala la shiraa weeyde Soomaaliland waa dawlad dad badan oo iska maangaaba ayaa raa Soomaaliland baa laga soo xireeyo Soomaaliland waa geer go'an iyo waa go'doon iyo xasha inta albaab Soomaaliland u furan iyo magaca Soomaaliland meelba inuu yaala wax loo wax aad iyo aad loogu faano weeyaa وحران إن بدلنا أنو أن هذا أقوم سجا دولها قار هايستان هي شرفت الصومالين هايستو شرفت الصومالين هايستا هي مرة قيمة بدل وحليدين كشيء ما هي وح الصومالية نغشيك تو بدلنا نغشيك تو ما هي ما وحين لنا هيك على أرك وحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شرف وين بقيت هاي ما أنت إن دكتور أدنى آدم هل كان حفيزكي قرنك سومالان نلو جوكتو أدنا وحي كمي تهي وفتي آد بلاران و ودن بدن يوروبيان يوين كمريي دور ودن ايما كوي سو مرتي هاد يدا كور بحين دونتا شقب بدن و ايما كا هالكان ايدل كان اسولي نو جوكتينا مانتي وسو قبا قبو دي رنتينا وحان مانتا قرنك يومد سومالان با اسيدنا وار فرحد له و ان قولي كي قادني كلما دي يو shaqadii aan ku wadnay wadamadan Yurub gaar ahaan dalka Sweden oo aanu aan matalo marka daadna soo dhaw waxaan jecelahayna bal inaad wax ka tiraahdo een maadaama aad witness ka ahayd marka aad ka ahayd wixii dalka Sweden ku qabsanay een inaad kalmada ka tiraahdo oo shacabki Soomaaliland la qaybsato aad iyo aad baan farxaday inaan soo dhawayd aad baad maanta aad safiir aad baad mahadsantahay een Sakariya een matalaha Soomaaliland dalkeena Sweden waxa runtii dhowr jeer ayaan wadankan imid markii ugu horeysay ee 1988kii bay ahayd markaa lecture iyo waxaan ka bixin jiray Uppsala University iyo Karolinska laakiin intii Somaliland aan hawlaheeda aanu imid malaha markii shanaad lixaad aan ahaas weeye waxaan markhaati ka ahay in qadiyadeena Somaliland iyo warbixinta laga haysto dalkeena Somaliland isbeddel weyn oo wanaagsan ayaan ka markhaati ahay. Isbeddelka maxaa ka markhaati noqon kara? Maalmihii dhowteena soo dhaafay waxaa dalkeena joogay oo wafdiga hogaaminayay wasiirkeena arrimaha dibadda Ciise Kayd, arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo tiimka diplomaasiyiinta ah ee inoo jooga xafiiskeena Sweden ayaa kulanno badan u soo diyaariyay wasiirka iyo wafdigiisa. Waxa dalkan Sweden waxa weyn waa dalalkii aad inuu la shaqeeyay intii aanu madax bannaanideena la soo noqonay. Waxaan ka markhaati ahay ilaa 2001 markii aynu sameynaynay aftidii la qaadayay referendumkii marag iyo goob joog bay ahayd Sweden. doorashooyinkii 2003-dii goobjoog bay ahaayeen dhowr jeer oo kale oo maxaan ku leeyahay ama munaasabado doorasho madaxweyne ama baarlamaan kulli Sweden wafdi way soo dirtaa laakiin tirada maanta Somaliland warkeeda haysa hadday yihiin xil dhibaano iyo madax kaleba aad iyo aad iyo aad bay isu beddeshay u bateen wafdiga wasiirka hogaaminayay wuxuu xiriir la yeeshay ama shir la yeeshay xafiiska sida xafiiska xiriirka macaawinada Sweden geeska Afrika wuxuu hogaamiyaha agaasimaha waaxda haysta ururkaas ayuu la shiray iyo kuwa kaaliyayaashiisa ee gobolka geeska Afrika qaabilsan waxaa laga wada hadlay macaawinada Somaliland ay Sweden siiso Sweden waa dalalka aad iyo aad wax inoo la qaybsada haday noqoto humanitarian ama macaawino gargaar degdeg ah haddii ay dhibaatooyin yimaadaan gaajo abaar dad kooxna la qabto weeyaan waana dowladaha inagala shaqeeya sidii Somaliland toos wax loo siin lahaa oo aan cid kale loo soo mariyeen marka waxaan filayaa in xiriirkaas uu sii ballaaran doono oo uu ku soo biiray gargaarka Soomaaliland ay u codsanayso in la gaadhsiiyo
dadkeena ku tabaaleysan maanta een barakaraciyaasha ka cararay qaraxi ugu geysatay magaalada Laascaanood iyo gobolkeena Sool wayo een maanta ayaa inaga een baylaxsan caruur iyo dumar guryahoodii ka soo cararay oo laga soo saaray ayaa dhir hoostood een ku tabaaleysan waxaan u baahanahay ururada ay ka mid yihiin sida inay dadkaas wax naga qabtaan si guryahooda loogu soo celiyo si gargaar degdeg ah loogu helo si ay waxay ku harsadaan qorraxda ama roobka ka galaan loogu sameeyo waa dad maanta baahi weyn u qaba in gacanta wax loogu qabto waxaa ku xigay seminar wasiirku qabtay iyo maxaa ku leedan jirayeenu oo ay u qabteen xildhibaanada baarlamaanka ku jira xildhibaanada baarlamaanka ku jira todobada xisbi afar ka mid ah shirka way joogeen waxaana goobjoog ahaa 830 ka mid ah 118 ka xildhibaan ee iska diiwaangeliyay inay yihiin Friends of Somaliland saaxiibada Somaliland anigoo og oo iyaguna og yihiin oo kulley horena ay dhibaatoas uga soo gaadhay in kulley qolooyinka Puntland iyo agteena degane inay kulley ku soo waalaan email oo Soomaaliland bal la kulanteen Soomaaliland bad la shirteen of course Soomaaliland waa la shiraa weydii Soomaaliland waa dowlad dowlad oo dhan la shiraa marka kulley message fariimahoodi yar yara iyagoo u bareenaya xildhibaanadaas kana wakiil baarlamaanka Sweden ayaa 118 ay ku diiwaan gashan yihiin oo ka kala ka tirsan xisbiyada ka jira dalkan ay ku diiwaan gashan yihiin inay saaxiib la yihiin Soomaaliland iyo qadiyada Soomaaliland waa bishaar weyn waa isbeddel weyn oo baahan sii kobcin wala u sii baahan lectureaasi qurux badan buu wasiirku u tilmaamay wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd si maxaan ku raal lagu faano oo si fiican uga dhaadhiciyey maasha Allah aad iyo aad iyo aad ayay taasu hawshaasu ay ahayd safaaradeenii soo qalqaalisay soo diyaarisay saaxiibada Soomaaliland safaaradeenu way ku ammaanantay waana dad badan oo iska maangaaba ayaa ra Soomaaliland baa laga soo xiray Soomaaliland waa geer go'an iyo waa go'doon iyo xasha inta albaabka Soomaaliland u furan iyo magaca Soomaaliland meel bay inuu yaala wax aad iyo aad loogu faano weeye waxaan in badan anigu aan iraada aqoonsiga dowladaha qaar haystaan iyo sharafta Soomaaliland haysato sharafta Soomaaliland haysta ayaa mar walba qiimo badan way aqoonsiga qaar mid baan waxba badan soo kordhinay marka waxa aqoonsiga nagala maqan yahay inagoo xaq u leh oo heli doona haddana sharafta Soomaaliland inagu madaxa taageyna oo ku faaneyna magaceena iyo jiritaankeena ayaa laynagu soo dhaweeyaa laynagu sharfaa wax Ilaahay looga mahadnaqo waxa aad iyo aad loola aan xoog loogu faanaa dhaqaalaheena kobcay iyo sida dowladaha adduunku ay u hungureynayaan inay inagala shaqeeyaan kasoo qayb galaan qayb ka qaataan dhaqaalaha kobciya ee Soomaaliland waxaad mar walba aynu xusuusannaa dekadeena berbera waxay ka mid tahay dekadaha la tilmaansado waxaa hormara biyaheena 800 kilomitir ina mara oo bariga galbeed u kala socda 212 maraakiibta adduunka 212 ayaa biyaheena marta waa alxamdulillah meel wanaagsan bay Ilaahay nagu beeray wax weeyaan dhaqaale la kobcin karo ilaa xad la kobcin karo waxaana ku xiran tahay nabadgelyadeena waxay ku xiran tahay ammaanadeena waxay ku xiran tahay sida aynu biyaheena uga ilaalino in burcad bareed iyo wax dhigteena dila ay biyaheenaas ay u cilladeeyaan
وإن نكيل لنا إن لوداريو وحيابا دباتوين كينية أو كلون كين هي معدن تينا بد كشرتا ويكلون هو معدنها إلى هنا سيو إن أيو كميدي هاي سمية أودلة باتكا كلونكا كلها بدهن بركا إن إنه لرهات سنوات سيدنا أيضا أطحي إن بداس نضيف هاتو بداس نهاتو بد إن سوول إنت والله بدنو شغلة أطحي إنه كعما يسقف سنوح آدي آد مهمة اللي بهي وها طبيعة الله قبتي وزير يوسف فارط أي قبتي إن حفلة إن ريسبشن أي كسو قيب جلان إن برلمان إن حلبنا برلمان كا يدبلوماسيين فربضن إن اللي قبتي إن هوليل كجراند هوتيل أو لو ذكرنا يو حفلة ده تبدينا بدك هي كسو قيب جلاي إن حلبنا دي يدبلوماس كيلا تويتر كود أمانت يه همبليرة أي كدرين أي أدرين إن حليلة ياشو أي ذاك مرخاتية مركا وحوين حليلة ذات دبلوماسيات لوبا هي هي إلا كبعيو سي قد يدينا تدخل وغنا دعيو وحا شركة للاقاتي كحيقها قدوميها بارلمانكا إيو لطلية ياشا وزارة ذاها حلبانا ذا أه لطلياشة وزارة ذا أه إيكو سابسن لطلياشة يوروبيان يونيان كا إيو لطلياشة بارلمان كا إيو دولة دا إن سويدن إيو شر للاقاتي إيو غانا وزيركو إيو تيمكو أي كسيين وربحن سومالي لاند وحا شركة سو قاتي وربحن تان وقت دير ساعد ساعدية بارد لبا ساعدود runti wax lagu faaleeyay way hadana qadiyadada ka dhacday inen deeciidina ormayso xalay baan ku riyay Soomaaliland oo Soomaalidu waxay ka weynay Soomaalidu waxay tahay iyo waxa ka jira aad u sheegta waxa kale oo laga hadlay dawladdu kala hadashay safiirka mashuur wixii aan ka tago uu ku biiran doonaa ana soo koobaya xiriirka laba geesoodka ah ee Sweden iyo Soomaaliland ka dhaxeeya waxa jiray wax la yiraahdo my special arrangement Somaliland wixii Somaliland loogu deeqayo ama Somaliland wax loogu qabanayo waxa la soo marin jiray Soomaaliya annaguna waxaan ka doodnaa Somaliland dal jira weeyaan waa dal mas'uula waa dal ogon lala xisaabtamo wixii nala siiyo ee dowladda la siiyo mashruuc uu qabanayo in xisaab celinteeda la keeno oo aanan cid kale nala soo dhex marin marka Sweden waxaan aad ugu maran ugu mahadnaqayna inay yihiin dawladaha qaatay ee iminkaba xiriirka tooska ah inaad waxaan garanayaa wasiirro xildhibaano badan oo Swedish ah ayaa dhowr 10 sano ay soo dhaafay dalkeena imanayay inay soo kordhaan na waa la filayaa way martiqaad wasiirku bixiyay xildhibaanku danjireen loo bixiyay oo u fidiyay ba jira way kaalay arka Somaliland waxa la idin ka sheego maahe waxa Soomaaliya naga sheegto Puntland naga sheegto maahe waa waxaanu nahay kaalay arka horumarka ka jira Soomaaliya kaalay arka waxaan ku soo dhaweynaa marka waxaanu aad iyo aad iyo aad u faraxsanahay una hambalyeynaya intan jirheena oo si fiican wasiirkuna warbixin uga siiyay qadiyadeena Soomaaliland waxaan intaan Sweden iman waxaan soo maray Ingiriiska waxaan ka imid dalka Jarmalka ah maanta waxaan u socdaa Norway hadii ilaahay ka dhigo